waa dulmi laga galay reerkaas ayaa qarxay wuxuu kaqarxaydiano markaa waxa weye sabirkii ay saabreen gobtaasi musiibadeeda inay meel kale ka qarxday dhallinyarada habar jeclo anugu waxaan ka soo jeedaa gobolka saraar baan ka soo jeedaa kulmiyana waana yaalooa adhow ni wadaniyabaa adlay anuu kulmiyaana laakiin xaqan ku aadimayaamudd

inaad cid yaroo gacan kurimisa soo istaadho inaad sharaf iyo karaamo maamustafa <compteaisama> xuseen cali oo ka mid ah siyaasiyiinta ku abtirsaday xisbiga talada haya ee kulmiya waxa uu ka hadlay xaalada ka taagan magaalada laascanood waxaana uu sheegay mas-uuliyadda dhibaatada halkaasi ka dhalatay uu qaadaya madaxweyne biixi dhinaca kalena mustafa oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariinu diray dhallinyarada ay isku deegaanka ka soo jeedaan dagaalka laascaanood ka socda inaan horta mid ka idhaahdo horta dagaalkan xaguukayimi maynagaa abuurnay mise waa mid neyli ku soo qaaday su-aashain lais weydiiyaa aad iyoaada daruuriba dagaalkan ciidankeennu siddeetan kilomitr buu ka horeeya laascanood wixii dhacay oo dhanna waynu daawanayna waxaynu arkaynay in la fasaxay in jabhaduhu soo galaan inay soo galaan al-shabaab soo gasho tiknikadu soo gasho hubka waaweyne soo galo wax waliba ay soo galaan ilaa shan qodob oo keyre macquul ah ayaa lagu soo daayay magaalada magaala aad ciidan ku soo daysay kala noocnoocah oo millaa kii xamar ka yimi oo aad adigu mas-uuliyaddeeda leedahay in horta la yidhaahdo waaneyla ku soo diilay meesha ma oolin arinkaana mas-uuliyaddeeda waxaleh xukuumadda hadalku ma qaybsana ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan calankeennii baa la rogay towxiidkalahaa calan kalala taagay waa mas-uuliyadiiqaranka waxa weeye waa arin aadau culus ciidan baa la soo geliyey oo lagu soo fasaxay magaaladii cidda ugu horreysay wax laga weydiinaya qaranka loo doorteyno waa madaxweyneha ma aha wasiirbaa fasaxay wasiir waxma fasaxi karo ciddii fasaxday ee soo daysay ee ciidankaas ku soo daysay magaalada ayaa horta mas-uuliyadda leh dowladdaa samaysay xukuumaddaa samaysay iyadaa soo daysay waliba waxaa ka sii daranoo la yaab leh inaanay jirin <mimitation> golayaal sharci oo lo xisaabtamayadola dhallinyarada xildhibaanada ahi way dadaallaakin warbaahinqofmeeladkaga eaay laakin labada gole qaran oo ugu horeyo golaa guurtidagolawakiiladu dadka mushahar waa kaga qaataa casuurtainaadadkaugu haqeyn waayaana iyaga iyo ubadkooda waacuna

halkuu qaladka qaban lahaa ee sixi lahaa ee toosin lahaa xukuumadda ee madaxweynaha wxu sheegi lahaa qodob kasta oo yimaada madaxweynihii isagiibaa shaambaddii la dhinac taagan mucaaradka qudhoodu qodobkaa may ifinin tooshkana kumay qabanin wardagaalkan mey la abuuray siduu iminka u socdana waxaamalayn inuuu eegyahay mumashruucii burco oo kale inuu u eeg yahay oo marka ciidanku ay meesha gaarhaan dub loo soo celinayo oo xagga dub loo soo saarayo oo marka ay xaggaa rasaasu ka goodo la sugaye intay u imanayso taasina waxay ku tusaysaa in wixii uu nooc kale iyo tafsiir kala yeelanayo dareelahaanna waxay ku tusaysaa in kursiga in lagu sii raago inay ku tusayso dhandhan ka dhadhamaya ficlada noocaasi in kursiga lagu raago oo muddo dherarsi iyo wakti dherarsi laga yaro dhigto markaa anuu xl dagaalkaasi qoto dheer salaadiinta xitaa tagte inay si qoto dheer si qo er uga fekerto xaaladan dub loo eego beri dhaweed halkan dee markii qolada mucaaradku ay dee wax doonayeen waxaa lagu shahambadeeyey soomaali weyn waxa lagu shaambadeeyey calanka soomaaliya waxa lagu shaanbadeeyey ciidamo xamar ka yimi wax badan baa lagu shahanbadeeyoo aanay meesha oolin iyagoo hadda ah For ama uh, formeelahaa noqonaya labada mucaarad iyo dheeraad weliba iyagoo noqonaya bercentiska somalilan oo shacbia dee berhkiya markaa o dhadhamaysay in somalilan bar ka midy ay yihiin soomaaliya hadalkaasi weliba beel ahaan beesha garxajis oo dee uu ku dhacayay hadalku runtii aada bay u dulqaateen way sabreen dulbay muujiyeen

oo sideedii ayuu ilaahay ka keenay meel kale mid calankii sita oan qarsaanba mid maxaanudadamaba somalilan onqasab o mid amari a uas laron qarsaanba marka waawye sabirkii ay sabreen gobtaasi musiibadeedi ina meel kale ka qaraxday oo iyadoo sideedii u sawiran wixii lagu eedaynay ay meel kale ka soo baxday taasina waxay ku tusaysaa waar haddaan laysu turin oo aan laysu kaadin on cadaalad la helin inaanay waxan jiraynin waana dulmi laga galay reerkaa ayaa qarxay anigu waa raigaya waa dulmi laga galay reerkaas ayaa qarxay meelkalka qaa imankana wuu ka qarxay dilaascaanood waa taade ay la soo baxeen calankii sitaan waa kuwa somaaliya sheeganaya wixii kuwa lagu eedaynaye انتي <applause> قدوة اللقوية ديني بها الكني كسو قاعدة واحد ترى تقوم الدولة الكافرة وإن كانت عادلة دولة هذه قالت هاي ويتاكنات هذه عادلة وتهدم الدولة الإسلامية وإن كانت كافرة دولة إسلامية أو شرعية لا يكون رقم يساوي هذا يدل من الله تما هذا ويدنتا دولة ذا ندل من قدمية تا مركب وحنا كدر الله وقذب كلا haddaan la joojin warbaahinta iyo esttuushinada loo samaystay in lagu caayo beelaha garxajis haddaan la joojin markaa waxaan leeyay xukuumaddu yaan qof qof ka daba hadlay iyo war xikmad maaha garxajis cid baa u talisaa ciddii u talisayna way hadasha iyagiibaa hadlay warkood wacadiya marba inaad cid yaroo gacan kurimisa soo istaadho inaad sharaf iyo karaamo maha qarankeennana danu maaha

somalilan lama diidana laakiin musadiid baa meesha kasoo muuqata marka angu waaaoa laaa madaweyne hadii ay ku qorqorsamayso xilka ka deg ku wareejisayli bal sida notiabada dooraadi madaoya watigii misnkaa abto iya udheed haduu madaweyn ku dhawaaqo aga مانتا لماجا يجر هاتي سي ادكو دو هريو ايا نحل كيني لهاب ايا مانتا وكب سومي اندو هانت ايا هل كيني لها لكن دور شدي مدح تويدا هلا ايمو هدو مدح وينو كم ميرستنا هل كدم بو ساري تضوضا نينا كوميشنكا تضوضا نينا كوميشنكا هلا هادي امانتا دور شو مدحوينها عيم ويدان oo ay xaaladdu isbaddesho mid baynu aragnaa mid labaad n ilaahay naguma keenee ay isbadesho kumishan ahaan miis marbel toddoba nin baa tiina ilaahay a idinku furtee bal idinku haddaba idinku dadaaloo hadduu madaxweynuhu ka meermeero wuuna ka meermeeraya siday muuqataa oo ma ogolo inuu doorasho dalkan ka qabto waana dareenkan ka qabo dagaalka laansaxanood xalkaa kalena waan arkaayo furo u noqon karaa musiibooyinkayna haysta kuweena gudaha iyo kuwaa kalaba mustafa imika waxaad sheegtay in xaaladda umadaxweynuhu wadaba uu saleemaana shaambaddoogu dhufanayo bal siduu shaabaddgu dhufanaya shaambaddan madaxwenaaa sheges maay tahay walal waxaweye wa waaweye ninkii labaadee dalka salemaan maxamuud acdan waxa hayd waa gudoomiyihii golaha guurtida waad maqleysa maalin isagoo laas canood maxaa iga yaalay maaa iga galay hadal gudoomiye maha هذا القدومي و هير قرانا و دياشا عقاش عاماً أرنكرين و كعشوانايا نشير شمال يلا سعاد محيقاً يلا محيقاً قلعي دي واهرن فو حنان ماشي عوالين تاسوها قلب قضب, قضب كلا بعد ما دحوينو سواقس و يدوم إذا قالت الحدامي فإن القول ما قالت الحدامي و حما دحوينو يدوم بحقها دي تاسوها موين وأنا دار الموغدو عن قرش

tikhnikadu soo gasho wax walba soo galaan in la fasahay dee taasaana caddaynu ah mashruuc ahaanna dee maalmihii horaabadee lasoo afjari lahaa haddii la dooniy in la afjaro dadka in la laaya anuu raalli kameye laakiin ciidanku markuu dagaalka galo hadduu xeradii dub ugu noqdo oo goobtii uu dagaalka uu ku joogay aanu joogsanin arintu waay sii soconaysaa waayo laba cishuu istaagaya muxuu istaagaya laba cisho balfahan maxaa ku jira naxaa ciidanka tallaabo ma qaadi karo nabaddan iyo arintaa uu wado ee uu ku baaqay waxaanuu yara sawir iiga yaro muuqdaa gogashiuu mucaaradkale u dhigi jiray tii oo kale unbay aniga iila muuqataayoo muuse goglo badan buu dhiga goglihiisiina waa kuwa shakiga keena e ترين كجر حاجة زيادة ربها طبعا كده دم يا وياي مدحونا محل جوا إبراهيم شاكر سي بي تي في هرجيزة واو وسبيل كيسو في عيسى هنا ما تكيش يا ما شاء الله سيف معك كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعا دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتوم كوش بنكرتها لا بات كوش